waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horeeyay ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta aqalka sare. Maanta waxay isku yimiday xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada, jadwalka shaqee u yaalla iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaa ay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qaybta xilliga ay shaqaynayaan gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Wareysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaa koobay. Ugu dambeyna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaa lasoo gebagabeeyo muxuu ahaa dib u eegista ama muxuu ahaa falanqaynta miisaaniyadda oo runtii dalku aad ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani kasoo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2022, laakiin muxuu ahaa dalku oo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaa ay aada u soo daahday. Lixdii bilood ee markaa bishan hadda muxuu ahaa socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaaniyadii hore muxuu ahaa kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka hadda lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaay wax muxuu ahaay wax ka bedel, iyo haddii ay moogtay wax kudar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaay baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go-aanka madambeysa ka gaari doona kuna ansixin doona insha allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaay usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkee labada aqal. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.